ismillahi wa kafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday southand media co-oberation ugu dambeyn ethobian ma naga tuudhay ethobia ma naga tuudhay mise wax baa dhiban mahad salaad iyo mawjadaha caalamka ayaanu eegi doonaa haddii ilahay uu ka raali noqdo saacadda geeska afrika markay ahayd saddexdii oo toban dhiman ayaa si dhuumaalaysiya hal gaari isagoo wata eirboorka diyaarad khaas ah lagu qaaday safiirka etoobia ayaana ku hubsaday diyuuradda taliyo ku-xigeenka nisa shabaab ayuu la joogay villa soomaaliya meesha ayuuna kor la saarnaa nimanka gafuurka duuban isagaa dadka maaweelinayay mahad salaad villada suu u ugu dhex or ordaayay wuu dhuuntay edhisabu ka degay waa la kaxeeyey si deg dega safarka mahad salaad muxuu ku qotamaa qodobka aan rabno inaan barano waa kaas laakiin casharka wuu adag yahay casharka aad uu adag yahay caawa meelo badan waa isku dayi doonaa inaan wax kaa tuso laakin waa silsilad dheer waa lakab lakab haddaan kuusoo koobo wixii soo dedejiyey anoo ka bilaabayo laba qodob ayaa mahad salaad hadda addi sababa loogu qaaday inta aan la qaadinna sirdoon etoobiyaan baa jiray oo loosoo diray maalmo ka hor baaritaan baa ku socday waxaa soo dadejiyayna waxaa weeya cisbitaalka digfeir cisbitaalka digfer qabiil al-shabaab soo dhaawacmay intoo la geeyey albaabada loo xidray baa laga dhigay dadkii shacabka ahaa ee soobe ku dhaawacmay sidaa in turkiga loogu qaado turkina waa nato shabaabkii aan la dirireynay maa shacab nooga soo dhigteen ceebta iyo fashilka ka dhacay cawada haddaan ku dhaho annaga s m c ah macalinka lugeeya anigoo ah hadda haddaan ku dhaho inkastoo soomaalidu ay tiraahdo rag amaanti maer shariye ismaalaa dhaama qeyb baan ka nahay mahad salaad addi saaba degdeg in looga yeero dembina loogama qoraayo because media waxaan ka sheegayna marka laga reebo dawladaha waaweyn information bay naga qaataan annaga si toosa anuona dawlad hebel aan ku dhahayni wixii jirana waan u sheegnaa marka isku soo wada duub ethoobia horta waa booliska geeska africa ama rumayso ama harumeysan si kasta hadday isu hayaan reer galbeedka geeska africa iyada ayaa lagu kalsoon yahay qodob kaasi inaan isla fahamno muhiim u ahy ethoobia interess bay soomaaliya ka leedahay عشرة فر بدن هو اللي جتاي لبعض يكون يتضبطي إيه فرصة ماذا أي رتنا بحبك شيء جينا لبعض قدم مرك هذا كار وكو شيء لايف عن كوكو حسن شيخ محمود انتو سن آدين مصر تليكو حيجين كان نسا اما سردون كا اتوبية مركو حمري ماتي xasan sheekh maxamuud gacanyarihiisii mahad salaad mahad salaad iyo niisada etoobiya way wada fariisteen wuu tuugtamay mahad salaad wuxuu yihi waxaan rabnaa in aad lafta gareen iyo siciid cabdullaahi deni garabka aad siineysaan iyo qoor qoor aada joojisaan أنك إدين بدلينا وحرتين وان إدين سينينا وركوا فهم تيوا نملا هنا يعني. وحول صلاة حسن شيخ محمود أي كتوك إن دكت إتوبي أي سينيان يعني. قضب كمعني عشك وأدق جاي وقوي يرينا دكت in etoobia ay siinayaan life aan hore kuugu sheegay maalmo ka hore arrinkaasi markay sheegeen oo um, mahad salaad uu sheegay xasanna sidoo kale uu u sheegay abi axmed markay ku kulmeen masar isagoo kala hadlaaya yaan la taageerin lafta gareen iyo deni wax walba oo ay idiin sameyn lahaayeen annagaa idiin sameynayn waxaa lagu yihi ma dekedda marka iyo baraawe iyo kismaayaa idinka macnahe nasiinaaya dalku sow federaal ma aan haa okay dekeddan garacad puntland baa iskale dekeddan marka iyo baraawe ilaa iyo kismaayo dadka iskale waa la yaqaana annagaa la xaaltamayna idinka deked ma dhiibeysaan a dekeda cadallama na siineysaan ha waa dhiibaynaa meeshaasi qosalaa ku jira laakiin tafsiiray u baahan tahay meeshaas ethoobia dekeda ay wax kala soo degto maanta maamul goboleedyad o dhan in ay saaxiib la tahay somalilan bay kala soo degi kadhaa jabuuti marka laga reebo waxay kala soo degi kadhaa garacad amniga iyadaa lagu wareejiyey xitaa boosaasay kala soo degi kardhaa oo imaaraada etoobiya isma dagaashana waa isku dhinac siyaasadda dhankaasi marke iyo baraawe iyadoo mareysa dadka iskale way kala soo degi kardhaa kismaayona axmed madoowe marka meesha laga qaado way kala soo degi kardhaa sababta dekeddan cadalle ay diiradda usaareysaa maxay tahi muuqaalkayga hore ku noqon meeshaasi tafsiiray u baahan tahay sababto waxaa wey dekeddan cadalle xassan sheekh iyo tiamkan waxay u diyaariyeen markay hubka qaranka ciidamada qaranka intay gar garab mareen cadalle in uu madaxtooye ka dhisto eraboor uu ka sameeyo ama garoon masar ay ka soo degto masar waxaa la rabay markii hore in bakool laga geliyo wadadii bakol way xidhantay hiiraan in laga geliyo hiiraan waa tii lagu mintiday jayto lagu dili gaaray haddana balanballe iyo cabud waaq wadadaasi way xidhantay waa tii habar gidir iyo mareexaan la isku dhuftay ka xandhaalay inay jabsadaan ay damceen xagga iyo goldogob iyo puntlandna hadda macnihi tijaabo ma leh oo nimankaan ma tegi karaan see weeye ayaa jooga marka maadaama nimankan ay doonayeen in ay cadallo masaarida iyo hubkooda ay kasoo dejiyaan markaasi kadib shabeelaha dhexe intay maryaan hiiraan ay soo maryaan fair fair inay jabsadaan ay doonayeen etoobia sidaas ay ku caawiyaan t b l f dhinacan dagaal ay kaga furaan t b l f xagga ay ka dagaalamayso qorshihii waa laysla fahmay reer hiiraan heshiis bay la galeen qabiil qabiila xataa macnahii loo shiriyey hawaadle iyo caceele iyo dadkaas ethoobiya macnahi heshiisay la galeen gaal jecel baa hadda la yidhi laba far idinku dhan raaca haddaa lagu maqan yahay جاي توا هذا مرايكن كان لجأ السومي حليته طال يسوى مقدشة ترنسيت كوا واتي بمبء معني الله ترى رحية ولا دي الجاري مركا هيران لما رسين لهانا فير فير عيارته ويح ماتي شباب الله درة أنت اللي يري رئيس الوزراء الله درة وسير قاشان دي الله درة سي أي دجا الله ده معني أي دتك أفريسيان هشيس كان وحواه إتوبي لا لا إلا إيه فيدو ilaa iyo jambiilay adiga xuduuda hiiraan iyo shabeellaha dhexe in macnei difaacyo adag la dhigo markaasi kadib furin dagaal laga dhigo xamar iyo shabeelaha dhexe intana siinka dheer lasoo xirho waxaasoo dhan mane qariiradaasaa tiilay shabaabkii si dhabaa looga adkaada hiiraan soman ha laakiin shabaabka in aan la dagaalamayn an daacad ka ah iyaan daacad ka ahayn damul jadiid xisaabtii marka way soo xumaatay xisaabtii iyadoo meesha ay mareyso t b l f t hal maray is dhiibeen ethobia hal dalna hubuu siiyey hal dalna waxa weye lacaguu siiyey qadarna lacagay siisay baroosinkaay dhigatay turkina waxa weeya hubuu ku cadaabay t b l f inta dhimanna sida dhag loo lahaa hal mara o la geliyey shantii milyan ee t b l f ahayd shantiiba afkia qaacay babaahi bay noqdeen markay nafta u yaabeen afhayeenkayaa yihi heshiisaan rabnaa دمبو نوية هاي نفتنان او يابنه داني واسيتو هادا ما فهمه يسا تي بي الف مركب قبل كيدا سيدا سيدا عاي مدى حوينها الصوماليا مدانا حسن شيخ محمود يتيم كدمو جديد شو بانك معنى ان تي اي كاقا دين ما لين تي تي بي الف خوبك اللباعة تاني تدبصنو خوبك ان هاي سنوان نيجاينا مركة يدهين صدن بالمدقودوه ده شو اي بلابين ما كون عضي نعلب كدكتي وي وريرين سفرتي بكد اللعظي هذا ما فهم يسا واتن اي عشان شباب انما مدح يسوق يسو قليا المركة حال كلام مالي وحا اقول سي درسنتي ايد المدوبي او بنت لان كدكي الساقي بارلمان كيس موشين كركراية هذا فطادة لكي قلنا اي مركة وركا مكود مركة وحا سودان ما دام اسبير سدين نمان كان مركو حيلا أردن دكدة مرك دكدة مرك كان إذا سينا هنا توبيا يقول <سؤال> لهن ما يا مرك دكدة إذا كمر دكدة كسمايا يا إذا سينا هنا أديك إذا ورسان ما ين دكدة وحن إذا هنا هب هبيو ما يا مامول بيجوا قار قار أن ورسان هنا أديك دكدة برا وا إذا هنا يا مرك ما يا ما يا دكدة معنيه فرنواته ده إذا بدأ حسن وسيجي ما وكربي مصر إنه سودجي جيو ده مركز أبين هروح عنك داي ده كده مديبي كران ده كده أبجل عضلة مديبي كرا حسن شيخ محمود أبجل كان في سدس اسمه صارنا السجع وعيس لو شيء معناه علي جافوا ده كده معناه قليان أما هرتي أبقال أي دوران أيان يو عبودن كودة إساقا من ديبي كرامرك أوكي أبقالك ما هات صلاة ما بأرك كرام بحطا وحي لين حسن ومكتاقيري نها هبر قدر ما صار ما هات ندكدان من ديبي كرو حسن شيخ ندكدان من ديبي كرو وحالي ليه يهي نيو نيو, نيو البدكدي سوا هيستا هبر قدر دكد يدي هيستا هو بيو رحوين دكد يدي أسوا سعطا هذا ما فهمه يساعد waayahay puntland dekadeeda a haystaa somaliland annaga dekadeenna maa way tan caasimadda dadkao dhan ay ka dhexeysaaye aw dekadeenna maxaa ma ethoobiaana ku wareejina kaa yeeli mayna ma annagaa nagu ganacsane horta sheekada shakar waay marka waa la isgaadayaa nimankan dekedo kale inay ku raali gareeyaan si ay uga soo furfuraan lafta gareen aan loo taageerin iyo dani maadaama macane culays ay ku hayaan dawladdooda mooshinna ay ku karkarinayaan dekedo kale inay ku raalli gareeyaan etoobia ethoobiya dekeday rabtaa ay maqleen ma og tahay ethobiya iyadana dekedan cadalle iin masar laga soo dejin rabo lagu taakuleyn rabay dareento maanu ah tanaan rabaa ay dhahda marka xasan marka addi sababa daraad markii masar markaay ku kulmeen dekediiyaa la yihi marka shuruudihii aan ku dhibay daraad markaa i imaaneysay waa og tahay codod badan iyo sir waa kumaqalshiyo ninkaan ka qaadaan ku dhahay waxyaaba badan soo maan laakin hadda dekadii aa sheegteen ethoobia marka waxay ukulushahay dekedan inay hal mar ufeermeeyaan nimankan inta aan la ridin kadib dekedaan hadii loo feermeeyo heshiis lagula galo cadalle in ay brossin ka soo dhigato haddii cadalle ay soo dhigto marka masar meel ay kasoo gasho soomaaliya damba ma le garacad iyadaa joogta heshiisaa lagula jiraa marka iyo brow iyadaa joogta heshiis